بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا ونكسن داود يالكسو الدواد وروحان نعرض يسمال دو دكتية عالم كانت ذكلي دي كايني ورك واحد سيته وصوق داون انسان شاشة تلفزيون عالمي كيستا تي في حرنتو كلي يهي امقالة هرقيسة ورك هدي ايباه وينرالي كنغضو واحد يدسو عتيني يأني قوى محمد بدري محمد صومالي قضبض اقدور كرون وركينا نوحا كميدا maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa qisaas ku fuliyay ragii dilka iyo kufsiga u geystay Aisha Elias. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in xaalad amni darro oo baahsan ay ka taagan tahay Soomaaliya. Tababaraha xulka kubadda cagta Soomaaliya ayaa iska casilay xilki tababarina uu ka hayay oo kooxdaasi tirsan militaryga ciidanka dalka Shiinaha ayaa lagu eedeeyay inay jabsadeen macluumaadka dalka Mareykanka. Ninkii uu sameeyay boqoradda Ingiriiska emailkeedii ugu horeeyay oo geeriyooday warbixin arintaas ku saabsan ayaanu ku qaadaa dhigay doonaa intay tirintana socoto intina noqdo badan siyo qodobo kala daawad yaal u gudagelin ugu soo dhawaada qadar xayaasiisa.